சொல்லுவேன். Así solo va a darle, no hay duda. Ya tu ruido, un poco cortado. Solo va. دمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والد السلام يا ملك استاذكري تشوكتن. وعليكم السلام فتي. مانو نكسن مانو نكسن دلبو نكسن نيو ناكتنا ايان سيدة تنا ايان اسماني ان هذا البغل شر ما كقول اللي دي بسو حشو بلو عمك سوارا كوفي لنا نادر ان النيمة كوكو ديني اخلاق يرو لغن يرو ويدب يرو كوشو يرين بلو عمك سوارا مقا عديسو بدلنكو اقبال ما يبحث سوين لو كن أول مرة عدت صوص مست مرة عايز تبعتيني عايز تبعتيني لما أنت بالي أدمان دي السلام يا نو يرى شيء قرية وحدوني مين هالكلام نفس صدي ما أنتين آخر بشي قفنا هو هلا قفنا هو نفس صدا موت الدون كانوا حاود ترى قفنا نفس صدا قفنا نفس صدا الدون كيراه قدرا عليكم السلام نعم عبد الله نادر إن waxaan doonayaa inaan ka hadlo nin caawa halka ka hadlayo xaqadan dadka qaarkood ma jiray dee magacooda iyo waxaan sheego calanka soomaaliland iyo calanka soomaaliya labada dhinac soo kala saartay oo ka sheekeynayay dowlad baa ina laysay oo 94 baanu inagu istileeyo diyaarada laynagu garaac wax noocaasa ka sheekeynayay baan doonayaa inaan asalaamu calaykum asalaam walaal ayaan doonayaa inaan dhagaha guuyo baruurta aan jawaabtiisa sax siiyo nigu arablaa lama cayinada way inaadan oo ku saaray adigu saasaad nagu diisa ayaan ismanay maasalaama maasalaama toqonyaa fadheer nabaday adigu ilaahay dabad baa tahay waxaan doonayaa inaan la hadlo mid bini'aadamada weye taasi maxamed cali aadan inaadan waa kaa qaaday ninkaas baan markaa aan doonayaa inaan bal jawaab aan halkan u mariyo isagoo ka hadliyey dhagax tuurkii cadaawadda soomaaliya soomaaliya waa cadowgey anaa kuu sheegaya soomaaliya waa cadowgey cadow adduunka korkiisa jooga aana soomaali ahaynna malihi haddaba maanta wax badan baan idiin sheegayaa wax badan baanan bannaanka keenaya anugu waxaan ahay nin reer somalilan ah waxaan ku hoos dhashay qaranka somalilan waxaa qarankan igaga maqan dad ka madan 1 milyan oo qof ayaa dib ugu shahiiday calankeega 1885 xurriyadii aan qaatay ee iga luntay waalaykum asalaam waqti
كن سغال بغل يلحن كي دبل انا سو هري كن سغال بغل يكوبي سغاشن كي كن سغال بغل يلحن كي الا كن سغال بغل يكوبي سغاشن كي انت اجا دمتي اجا ما يدمن هلي كن سيدات بغل سيداتن يشنتي الا يو كن سغال بغل يلحن كي اجا ما يدمنين وحا اجا دنتي داد خير وحان طبان كنو قف قارين ايا دقال كاهورة انجريس كالالاق قلي مي قارين حتى اللوكو مي قارين داد خير قارين حتى دي اللي اسكو رقو اللي اسكو وضو اللي اسكو درو وحا ناو عاي قد مرشاد دي رقمت كي قيا وحول با دي عرادة بن او تلاح تقيا بغالي لا تنقف ايا ناو عمي وحوالي لكن تو حاجة كم كان هل مليون تضابق لحدا هي لحقف يا أفر يا لواتم أيا إيه كم كان نيك ما أنت إلى الشيء جاني السومالي لا إيه ما أنت درح تركي لا محل لوسمست إيه ما أنت لا للي يردي غير السومالي لا أوفا بين بيهد والناتين هيرتو إله ما أنت وما درير سومالي لان دل يدبد بها تشوكتو إيه ما أنت كو هاللي هيسا لو سمايستا أنا وحمر دوني مينو حمانا وقيسا مينو إنتاس أوردن بانيكا ما أنت ميريا على صفريستي مين يقمدي مين يقمدي سؤال سويديني مياد إلا ودي ولا شاكوف سرشدي مياد إلا ودي هو يدا سيدا دبرك كوكو قادي مياد إلا ودي سيدا قحونتيك أنقطي مياد إلا ودي سيدا دريادو كوكو دعضي مياد إلا ودي سيدا دكاك الله السوقي مياد إلا ودي سيدا هامها أما تشيركا ماذا هو يمكن لبدا كيلومتري أفرت كيلومتري دي مكسو دامينيين مياد إلا وذي دول عاد يرمسو مياد إلا وذي كام برواقية كام هاشين مياد إلا وذي قرقر رأي هبورة مياد إلا وذي أيدي يبالي داية مياد إلا وذي قبيلي من توجه علي مياد إلا وذي دلا إلا يسيلة مياد إلا وذي عيري قاوته الأسعانون وعيك دعي ووحلا نحما ذا ريلي ريلي وا باد داي ووحاضو حنون كله مياد إلا وذي دربانكي يا صعبكي مياد إلا وذي ميد كاكا قصركي يعني كذي اللي قد دلجري مياد إلا وذي فرحة عياركي يو ني كذي يا موسيقي ميد كاكا القش دلجري مياد إلا وذي مياد إلا وذي سراكي شادة انت لغا قاويو ان بيرت حرية ده هرقيسا لغو صحرة بريتا مرك اللي دي ليا عاوة مياد إلا وذي سهر كي ادونك خدا نكا اسكاري اه اما نكا سيفلك اه اي انت اللي قربتو ديلك اللي حكومو اي اسلان تساقاشن جيرك اه اي اسلان اي قفك حانو سنة اي اي انان تاير اي المها سنة كتشيرة قرق اللي قسو ساري او قبادة عاوة قرق اذا تشوكته هرقيسا iyadoo oo maanta nin reer Soomaaliland ee Britain la dilayo oo caawo isaga oo qaawan halka la soo istaajinayo gabadha gurigeeda caawo ku seexata Britain dil bay ahaanaysay taamiyad ilowday miyad ilowday wiilki reer Soomaaliland ee isaga oo gabadhiisi soo dogi hooyadii walaalshii walaalkii inaadeerkii seedigii soo dogi aabihi أي سوق أو أي فرديان سوق أو قاول لك يعني مياد اللو ذي مياد اللو ذي سوم كل جو جراء إشري سوق أو قاول مرك الله صحره أو سيدا ما أنت دمير كوسي إن أتراهد سيدا ما أنت دمير كوسي إن أتراهد حمر وح لوس ما يستع وابين 94 بين يستلي إذا اسمه دير النايتف غير سومالي لان وغير سومالي لان غير سومالي لان وضد استعل
reer Soomaaliland waa dad walaal ah, reer Soomaaliland waa dad mid ah, reer Soomaaliland waa reer naxariis, kalgacal iyo walaaltinimo iyo gacaltooye leh. adduunku waa isdilaa, laakiin sida faqashay noo dishay cid isu dishay ma jirto. waanu istuurtuurnay si annaga dilmu ahayn, maantana gacmahaanu is haysannaa oo mid baanu nahay oo cadowga meel baan uga soo wada jeednay. haddaba ha ilaawin dalka kuwii maalinta xoreeyey maantana inay nool yihiin, kuwii maalinta cududa ku xoreeyey, kuwii la midka ahaa maantana inay af ku xoreynayaan oo social media waxaad soo mariso aanu shaqaynaynin ugu arriyele. waa xaqiiq. aniga inankaygu waa duriyada barakaysan, haddaan ku dhahmo qadaad weyn baa tahay, waa caroonaya inankaygu nafta waa ka baxaysa. tebikaasu waa nin dowladle maanta, waa nin adeerkii madaxweyne u yahay, waa nin adeerkii daahir riyaale madaxweyne u yahay u ahaa, waa nin adeerkii cigaal madaxweyne u ahaa, waa nin adeerkii maxamuud axmed cali cabdiraxmaan tuur madaxweyne u ahaa, waa wiil tan iyo wixii ka dambeeyey gumaysigii siyaad barre ama koonfur xorriyad ku nool. haddaan imkaynkaga ku dhadaaba maqadadoyn baata naftu baa ka dhacaysa, mayaan u duriyada barakaysan Soomaaliland buu odhanaya. xawayaata xamar xamar ama koonfur markaad leedahay dadka reer waqooyi waa la dilay, laakiin inala weyn isdilay annagu ismanaan dilay, laakiin waa nala dilay. laakiin yaa na dilay? ma qabiil baa na dilay? maya qabiilnama dilay? aan idiin kala caddeeya halka qabiilnama dilay. waxaa na dilay dowlad rajiima, waxaa na dilay dowladdii ummadda soomaaliyeed ciidamadii loo dhaariyey, waxaa na dilay dadkii soomaaliyeed, waxaa na dilay dadkayagii, waxaa na xasuuqay dadkayagii, waxa arxan darro noo galay waa dadkii soomaaliyeed. markii soomaalida dilkaygii oo nin walba uu ka wiswisay ee nin kastoo soomaaliya oo sarkaali qalbigiisu siin waayey siduu noo dilayo, waxa uu siyaad barre doofaarkii wuxuu noo dalbaday ama uu noo doontay afrikaan waliba south afrikaan ayuu noo dalbaday, ugandis buu noo dalbaday, ongolis buu noo dalbaday, jumekiyan buu noo dalbaday, waxbase noomu reebanin. laakiin anugu cid ma haysto, dowlad bay ahayd, dowladdii way riday, ilaa maantana dowlad kastoo timaada waa haystaa. laakiin shacabka soomaaliyeed ama dadka qadaad weynta ah anugu waxba uma qabo, anugu waxba uma qabo, koos waxaanu waxba ugu qabin. aniga dowlad rajiima baa idishay, dowlad kasta oo soomaaliya timaadana waan haystaa, dowlad kasta oo soomaaliya ama qadaad weynena dhulka la gooniya. laakiin waan idin necabnahay, waan idin necabnahay, waan idin necabnahay. adduunkana soomaali baanu ugu necabnahay, soomaalinimadaanu idinku necabnahay, waanu idin necabnahay. runtana annaga idin sheeganna waan idin necabnahay, wallaahi waan idin necabnahay, dhammaantiin waan idin necabnahay. soomaaliye wanaagna idinma hayno, naxariisna idinma hayno, tolniimana idinma hayno, walaalnimana idinma hayno. ballan ilaahayna waxa weeye haddaad furaha naga qaadi weydaan taa nagu dhacday midka badan baanu idin marirna. maanta soomaaliya oo dhan baanu ka awood badannahay, soomaaliya oo dhan baanu ka xoog weynnahay, ciidan baanu leennahay, dowlad baanu leennahay, calan baanu leenahay, waxaanu leenahay ciidanka geeska afrika ugu badan baanu leenahay. haddana dooni mayna inaanu idin dilno, because bafalow baa tihiin, bafalow baa tihiin. noloshiinu waxay noqotay inaad reer Soomaaliland daba gashaan, noloshiinu waxa ay noqotay inaad dadkii reer Soomaaliland yaa ibnu qadaad weynay aad daba gashaan horumarkooda. laakiin taas mid dhacaysa maaha,
anigu haddaba waxaan idin leeyahay, ilma qaraxo adeer qaraxiina ku eegaada, qaraxiina ku eegaada. Inamada yarara social media soo fadhiisanayana waxaan leeyahay, sida aad u tiri aad u tiraadeen, waxaan war cadaawad baan ugu haynaa, war cadaawad baanu idin haynaa. Ninka Itoobiyaanka baa nooga kindhow, ninka Itoobiyaanka ayaa nooga kindhow, reer koonfurow yaa qadaad weynay, ninka Itoobiyaanka baa nooga kindhow. Inanka kililka shanaad ku dhashay maatada iyada muu dilin, inanka kililka shanaad jooga maatada iyada muu kufsanin, inanka kililka shanaad jooga ama Itoobiya adisababa fadhiya namuusan duqaynin. Laakiin biyunisi oo dhulkaygii kililka shanaad intaanu u qaxnay, anagu dhul Itoobiya maanaan tagna, dhul Soomaali leedahay baanu tagno, anagu aanu degno leenahay, cidna marti ugamaana lahayn. Taana waa inaad ogaateen, Itoobiya haddaad Itoobiya Itoobiya leedihin, marti ugamaanaan ahayn. Adeer reer Soomaaliland meel kastay degan yihiin xor bay u yihiin, marti ugamaanaan ahayn Itoobiya. Runtana annaga idin sheegana maanta, cid aanu marti uga ahayn dhulka aanu degnay may jirin. Laakiin waxaanu marti uga noqonay wanaag, wanaagii baa na siiyeen dadkaasi. Itoobiyaanku wanaag baa na siiyeen, ummadda Soomaaliyeed ee kililka Itoobiya ka tirsanina karaamo iyo sharaf bay na siiyeen, walaalnimo ay na siiyeen, gacaltooyay na siiyeen. Haddaan sii kala qadno, war reer Daarooda iyo Isaaq iyo Ciise iyo cid walba meesha way degteen, laakiin cid walba waxay na siisay gacan walaalnimo. Soomaadan fahmin. Marka ninka Itoobiyaanka waa naga kinxiga, aniga soo cunsuri iguma tilmaantaan? Yes, cunsuri baan, because I hate, waan idin necba, aad baan idin necba. Laakiin inaad noolataan mar haddana jecla, anoo idin necab inaad noolataan ma jecla. Anugu ninka keliya ee wax uu doonaya aan ka badin baana, haddii intaa lay goynayo. Wallahi maanta haddii lagu leeyay Soomaaliland madax aanu kaaga jarana, waa dhiganayaa madax, because aynu inuu ilmaha igu xoreynaya anuga, isagaana madaxa laga jarana, haddii aniga maanta madax lay goyo. Yaarasan, marka waxaan idiin sheegayaa ama aan idin leeyahay, anugu waan idin necba. Calankan necba ah buluugga ah, aad baan u necbay calanka buluugga ah. Qof garsiisana xaqiiqatan aad baan ugu xumaada, qofka soo dhigana aad baan ugu xumaada. Haddii maxkamadna waa la fuulinaa calankaa, nin kasta oo Soomaaliyeedna ballan waxaan idinku qaadnay calankaa inuu ka cararo oo isla dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqo. Hadduu ka carari waayo calankaa, kabiina waxna ugu riya calanka. Aad maanta meel walba la taagan tihiin inaad ka carartaan baan idinku qasbayaanu, taasina waa ballan. Adduunka meel walbana calanka inaan ka mamnuucno annagaa idin tusayna ballan weeyaan. Barnaamijka sheer garee meeda duriyadi meeday, duriyadi meeday, anigu qadaad weyn ma arki karo. Waan idiin sheegay, I don't like it. Qadaad weyn, qadaad weyn ma arki karo, mana maqli karo, because qadaad weyne soomaalinimada waan idin ogola. Laakiin markay siyaasadda noqoto iyo dowladnimada noqoto, waa idin necba. Laakiin markay soomaalinimo noqoto caadi ee de public ee ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bati, laakiin qalbiga iyo niyadda waa idin ka necba. Qalbiga iyo niyadda iyo uurka iyo caloosha waa idin ka necba. Waana xaqiiq, waxba idinma qarinayo. Haddaan wax idiin sheegto ceeb maha, inaan idin necba waan idin necba. Laakiin islaamnimadu kuma nabci, soomaalinimadu kuma nabci, laakiin dalba ahaan baan idin necba. Islaamnimo iyo soomaalinimo labadaa midna idinma nabci, laakiin dal ahaan iyo calan ahaan baan idin necba. Dowladdiinnana waa necbahay, calankiinnana waa necba. Waa furriya maxa weeye, anigu ma gabado. Laakiin haddaan imika barnaamij aan Soomaaliland ahayn aan halkaa ku hayo, oo uu barnaamij entertainment tiye uu yahay, marka Soomaali baad ka mid tihiin oo dee waad ila sheekaysan karaysaa. Walaw xitaa hadalkiina markaa qadaad weyn igu yahay
أو قدادو من تلفت مكان هذا الكل بس حنو ما كسي قادو هبين كان وين كريم بدنو دول بران وحنايو بانادول وحنايو ما هو ما حنو وين مكان هذا حقيقة أنا كصومالي ما نقول بحبت كريم أخونا أو كريم كان ما حنو كا ما كان أركو إن والله يا مركا أنا من الرجال الصومالي اللي أنا بن كله بكي لكن قرع بعضه قرع بعضه ابن حلال ما هاي هو يوم نفس هذا يقول لي لحيد أو هذا من حلال حال لحيد ما أنت كمان هذا الشيء كونفر ما أنت أنت تكور يا يا شار يا رعد يا سحرته إيه ندي هذه ما تصفر يستانو ما ترى هذا ما تسوى ما عليه أي على ولد يدقلي دل لي لفوق دل إن هذا يقول لك في الصلاة بيت هذا يقول لفت على إن كان خير آخر لك في الصلاة بيت بقول ساس بقول روح بدنت أما اللي قلت له بيت اللي قلت له اي هد ولكن اذن الله نيجي رسو مالي لانا ابن حلال كا اما اين انت رسو مالي لانا ابن حلال دا ايه وحل الصمري اوك ايه عالك رسولو كو يمي اوك ايه سيدي لوغو دنتي اوك ومانو والبسد داتكو ينوسو سارم ميتكين اوك ومانو والبا بياه نسلنا لانا قد تمرك نسيدا عقف قيلنا ميت كي نسيدا الله صوفو غي اوك حاكم هذا الشيء وحامو وشاء الله ما يصوف ريستين ابن الحلال بانو هين ابن الحلال ايانو هين والله بالله ابن الحلال بانو هين أنا وأدبا من البلد الشرقية صومالي محمد أي من البلد الشرقية أنا ودولد أهوان إدين نعبة دل أهوان إدين نعبة على أهان وان إدين نعبة لكن صومالي ميدين من البلد صومالي ميدين من البلد صومالي صومالي باتينو ضد صومالي باتي لكن صدح ذا الشيء أكرم وان إدين نعبة صومالي ميدين من البلد إسلام من إدين من البلد سمينا تيني ذي من البلي أكو إكرار رباني نبا سمى الثاني تدك يا غرير سمال لانو تدك يا غرير سمال لانو وحاينو قصوا بطي على الشوضة وشغيست ياش وحاينو قصوا بطي تدك تعال الحمر إنا يوه هذا الحمر هذا هو إذا هرام بيكو تشيرسي حمر ذو إذا عذابات كلام كله وأنا سويت السنة سيدا يلا بعتست اللي ضدنا نسيس عني عندنا إما كم سويت السنة كحمر تلا آخران ودرينا كتيفي سوفر استا آخران ودرينا كالله مسل على محمد ملاها نقصو برمقادي آخران ودرينا ميرك استو تشوده because now power بانونا the power of Africa شارنا power of Africa ماي ما أنتنا power of Africa رونا ما فهمتين عن دلله يا ترى يا ابن قذاد وين العكس هو بحساء قف كست صوادك ستة ميل كست صو مرتاع أنا أقول هل جنبان دي كل شيء نيك استو سو مال لك سور شيستة أو هل كسو فريستنا وهاي هو بلانة إن دجاج غويو دجاج هنا غويو أو ساقي أو حرود بتنا روس كيسة ولا لا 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 مش حرد لا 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 إلا عروسان بالله نذكو قاضي واي تأثر ما بقى رقم متشدد اللي قش يكني حد إيه قصبي سان إذا ما بقى خانة أنا قل عير جابو راس عانوت بو هول بورمي جيبوتي هرجيسة كل الكشنة دي تشيجة أدي السبب ما تسمع رخانة جبيلة عربسيو ها ما خان وها كلا ها كلا ما خان يا ابن القداد وين يا ابن القداد ما خانتي كره وين ما خان أنا قال خايا ما خان لو سمر ما خان ما هي لو سمر تاني ده بره بره هذا ما خان كل جدود ما خان هذا برا وين ما خان بحرد وروحن من نخانا أنا هو الله يهديك من نخانه هنقصدنا
waxaan leeyahay nimanka dir ee biyamaal, waxaan leeyahay ka kaca dullinimada, dullinimada iska saara, dhulkiina xoraysta oo dullinimada ka baxa. Rag dira baa tiino ilaahay baa diridi ka dhigay. Dullinimo weligaa maanaan qaadanin annagoo dira, niman dira baa tiin, koonfurna idinkaa dega. Sidebaad manoori tugu noqotaan maanta annagoo idinla dhalanno dhiigaygaa tiin. Sidebaad manoori tugu noqotaan idinka oo duriyadiya oo nala dhashay oo nala walaala, sidaad u noqotaan. Sidaa maalin walba dowladdii laydinka saaray oo guryihii laydinka saaray oo dhulkiinii laydinka qabsaday, miyaydaan damiir lahayn oo dhiig lahayn? Miyaydaan dir ahayn? Siday maalin walba qadaadiwan idinku tumata, siday idinku tumata. War imise dowladood baad leedihiin? Dowladda Jabuuti baad leedihiin, dowladda Somaliland baad leedihiin, dowladda Kilalka Shanaad baad leedihiin, dowladda Itoobiyaad leedihiin, maxaa idinka qaldan? Dowladda Ingiriiskaad leedihiin, dowladda Maraykankaad leedihiin, miyaydaan niman dir ahayn? Fadhiga ka kaca joojiya dadkiina waa inaad ka mid noqotaan. Waxa weeye suldaanka guud ee beesh beelweynta dirna waxaa leeyahay suldaan, waad na hagrata suldaanka guud, waadnahartayinkani walaala yihiin inaad sukanta weeyaan. Waxa weeye dir waxaan leeyahay dirow, sidana si maaha, sidana kuma jiraysaan. Annana idinku eegan mayno, annana idinku eegan mayno. Marka reer koonfur baanu idiin dille idinka oo nala dhashay, ma reer koonfur baanu idiin dhibaataynaa idinka oo nala dhashay? War ka kaca oo calanka Soomaaliland ka taaga Muqdisho, miyaanu calankiini ahayn? Ka taaga Muqdisho oo meel walba ka taaga oo albaab walba ku jabiya oo nin kasta Soomaaliland soo qaada madaxa gooya. Ninka maanta keliya ee laba saddex dhalasho leh waa inanka dir. Inanka Ciise saddex baasaboor buu leeyahay: baasaboor Jabuutiyaan, baasaboorka Somaliland, iyo baasaboorka beesha dir ee koonfur Soomaaliya. In saddexdaasuu leeyahay. Sideebaad idinku, sidaad maanta oo aynu qarnigan joogno aad diray aad ugu jirtaan inugumeednimo? May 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 may, taas macquul maaha. War tol malihidin aan annaga ahayn, tol dir baad leedihiin, tol dir baad leedihiin. Walaaladiin waa dir. Haddaad afqadaadweyn ku hadashaan abbaaya abbawi, ha moodina baqal farta la mirata dhiggeed bay ismoodaa. Ha ismoodina inaad hawiya tihiin, ha ismoodina inaad dadkan kale ee koonfur dega tihiin. Ma tiidin runta u sheega naftiina, runta u sheega naftiina, oo kaalaya dhulkiina, oo u kaalaya dadkiina, oo Soomaalilan kaalaya, oo salaadiintiinu ha timaado, oo salaadiintii u kaalaya. Oo waxa weeye war waa inaad sidan si isugu dhaantaan, sidan waa inaad si isugu dhaantaan. Looma baahna sidan si maaha, sidan si maaha. War cid walba nin walba ninkiisi buu noqday. Idinka maxaa garacyada idinka dhigay? Nin waliba ninkiisi buu noqday. Ninka daarood ninkii daarood buu noqday, ninkii hawiye ninkii hawiye noqday, ilaa Shiikhaal baa hawiye noqotay. Ilaa Shiikhaal oo Soomaali Maxamed baa u dhexaysay oo kitaabada inoo siday ayaa hawiye noqotay. Haye idinka oo British ah oo rag la garanaya, maxaa wakhriga idinka qaaday? Maxaa wakhriga idinka qaaday? Miyaydaan ogeynaa dhul leedihin? Dhulkiinii oo dhan baa la qaatay, beerihiinii baa la qaatay, meel walbaa la qaatay. Waa maxay waxaas? Waa maxay waxaas? Waa maxay waxaas? Ya biyamaal ma wuxuu noqday? Habar gidir buu noqday mise abgaal buu noqday? Ya waa maxay sidaas? Maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? هاي اللي غلطان مي هاس عيدي ذي كي يرمش هاس عيدي ذي كي يرمش وين هذا قتان وين هذا قتان هقدر هذا الله يدمكو هايو وما تبغى حد كنا قتان من نور تبغى كنا قتان صوماليا وهذا هو ويدن waryaalahan Shiikhaal baa kitaabkii dhigtay. Shiikhaal ayaa kitaabkii dhigtay. Shiikhaal baa wada heestay oo aan weligeed fanaan yeelan
oo alta iyo dalmar yare iyo yeelatay. Jareer weyne ayaa heestay oo markii hore bee afka raxweyn ku heesi jirtay ba maanta afka caadiga ku heestay, oo dal nuurshe iyo futan nuurshe iyo dhakh nuurshe meena noqotay. Walaa uu shikaal sheegto dal isku heystay isagana kan dal nuurshe la yidhaahdo. May fahantiin war waxaan haddaba idin leeyahay, shikaal baa kitaabkii dhigtay. Shikaal ayaa kitaabkii dhigtay, kitaabkan qarnigii 18aad la dhigay. Maxaa maanta qarniga 19aad idinkii idiin geeyey? Yaa maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey? Waxaan macquul maaha kitaab kitaabka gurigeena ku akhrista, meel walba hala soo istaagina, wax iska celiya, hub samaysta oo ciidan samaysta oo dhulkiina xoraysta oo beerihiina soo ceshada oo waragu way dhintaane sidii loo dhimi jiray diru dhimi jiray u dhinta. Iska celiya nimankan, iska celiya nimankan, iska celiya nimankan. Xabad bay wax ku leeyihin nimankan. Walaalnimo ma leh Soomaali oo dhani, walaalnimo ma leh Soomaali. Xabad baa ka kaxaysa, futadaa ka wadageliya xabad. Xabaddiina yaa waad kaysanaya? Maalin walba annaga ergahana lagu yimaado, walaalayaaw kala dir naga celiya, dir koonfureed kala naga celiya, walaalayaaw dabeetanaanana waan isku xayna. Allah ka calso maala tiraadeen abow nimanka dir koonfur abow arlada waa qabsadeen. Haye maxay leeyihiin? Waa inaad fadhiga ka kacdaan. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa nimankiina dir ee qurbaha joogo, hawiye iska yeelyeelka ama reer koonfur iska yeelyeelka iska daaya, reer koonfur iska yeelyeelka iska daaya. Wallaahi baydaan reer koonfur sidaa ku noqonin, iyo billaahi iyo tallaahi inaydaan noqonin. Wallaahi waa nagaa idiin dhaartay. Iska joojiya reer koonfur iska yeelyeelka. War waxaa idinla dhashay dadka waqooyi ku nool baa idinla dhashay, kuwa waqooyi la nool ku dhashay, kuwaa wax la wadaaga ka yaaca kuwan kale. Wax laysi bay idin haystaan. Qurbaha qurbaha laftiisa dallayasa idin haystaan. Qurbaha laftiisa anu waan u fiirsaday, wallahi dallayasa idin haystaan. Marka idinka oo dir ay ilaah aan anigu soo dhex istaago, ey wallahi waa ninkii hayaalay bay idhaha, waa ninkii liaxahay habar jecle qabar sanaaciga, adigana nin diira baa toolkan baad fadhida. Laguma yidhahda adiga ayaa waa ninkii liaxahay kii xumaabiya maalba la odhanaya kii xumaasadaa. You understand my point? Kaga wariya waa sida uu ku yasiya adiga markuu ninka laga siistago allahi waa ninkii samaran hayaa waa madaxweynihii daahir yala ka madaxweyne shoo dhagoo fadhiga. You understand? Ninka dhulba markuu soo istago hayaa waa ninkii darwiishkii oor darwiish shoo dhagoo oo wariya ninka oga warsan geli oo hayaa oo madaxdi oo nimankii nabadda oo boqortooyadii oo dhadhadha wariya. Laakiin adiga waxba kuma yaqaano. Adiga waxba kuma yaqaano, wallaahi billaahi tallaahi mar kuma yaqaano. Ilaahay baa igu war annaga baa imika idiin naqaana inaad dadkaa tihiin. Anu imika idin ma aaminayo dire marka lagu annagana waa dib ku aamini maayo, furriyan ku aamini maayo. Maxay ku dhacda adoo walaalkay la dhashayna ku aamini waayo? Bigor shisheeye kalkaal baat ka baxa shisheeye kalkaalnimada, ka baxa shisheeye kalkaalnimada, ka baxa in la idinyasa maanta. Fadhigale de laba kuno inan oo indhacsaas baanu idiin soo dirayna oo idin xorayad haddaad xornimo u baahantihiin. Laba kuno inan oo indhacsaas baanu idiin soo dirayna oo Muqdisho waxay kale koonfurba kaga qaylisiiya taana waanu awoodna. Marka waxaan idin leenaa baryada ka baxaya calaalka, walaalayaal acmbana laga qaaday, walaalayaal sidan baana la yidhi, walaalayaalow kan baana la yidhi, walaalayaalow kan shikhaalba calan weydi, shikhaalba calacal weydi, shikhaalba ooy weydi. Waxaan iska joojiya waxaan wax bini-aadamku qaadan karayaan maahay. Oo kaalaya Somaliland, oo dhulkiina kaalaya, oo Jabuuti kaalaya, oo la sheekaysta, oo madaxdiina u kaalaya,
oo wara u kale 10 sanadba maanta la dhaxay Soomaaliland tabatan ka u joojiyo waxas joojiyo waxas kale dukin oo kale dadkiin ale em waxaan la hadlay iyaguna dhalinyarada dir meel kasta joogtay ku nool Kenya leerada waxaan leh ninka Faarax macallin la yiraahdo waa inaad wax ka qabataan dhalinyarada reer Kenya ee kasoo jeeda Belweynta dir waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad ninka wax uga qabataan ninka idinka soo doorta maalin walba magaciinu Soomaaliland ku dhibaateeya maalin walba magaciinu dadkayaga ku caaya sida uu ii nicib yahay si ka daran baan u nicibay Faarax macallin isagu wuu nicib yahay anigu laakiin akhti shay saweeyaan haarka dameer ku dhigaan ka nicibay anigu isaga aniga uun adduun kara isaga iyo wixii la mid ah adduun kugu nicib waa inaad wax ka qabataan resumelan qad kaan idiin furaya qad aad weyn kuma jirto wax dir nin dira iyo nin reer Soomaaliland waxaan ahay halka ka maali karo yaa ibnu qadaad wey jibut waa diri boqortooyada diri lama baa ma fahantin marka adeer nin kasto Soomaaliland is Soomaaliland the British Soomaaliland British Soomaaliland is British Soomaaliland inuu doofre samayn laakiin waxaan Soomaalinimo aan idin la wadaagaya maanta ogaataan inaan ahay nin dowladda oo calan leh oo madaxweyne leh oo wax qabsaday oo tashaday oo idin ixtiraamay oo idin ka baray maanta garataan maanta aan ahay qofka uu horeeyaan siinayo yuu noqonayaa tan waa gaadan Faarax macallin isaga u taala waa inaad wax ka qabataan jibuuta ma galaadir ayida ma leh turiyada barxaysan adeer الغدد ويني وغدد ويني غدد وين الأمر كي صلاتي قلبي ساي غدد أمر كي غدد قلبي كروي ساي غدد يا غدد وين الغدد وين غدد الغدد مع الغدد يا ابن الغدد يا ابن الغدد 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 رمى بانا رمى بانا أدر وعن الله للي يرد الرسو ملا وعن نقوم بطيع على شوضة وشقستياش anigu ninka maanta ka hadlayay diya uu shubab buu sii daayay shubab qofka markay baasha ku dhacdo xunrurta maaragta xunrur buu saa u shubayay maanta kaas xunrur kowdi laakiin anaa uga jawaabayo arrintiisoo dhan xaaladiisu waxay ku socotay uun soomaaliya nicib tihiin waad ciyaalka ka dhaadhicisaan allahuma sal arshoo gubirtaan kusoo qaban qadadan waxaan qaladaa aw wax soo qabanaya anigu konfur oo dhan baan necbahay iga soo jeedaa alo salaam aleykum war garaad waan ku salaamay warwaan qaaday ma qaladaa ma tawratan barakeysan tawratan barakeysan ii waran meel baa lugeynaya centerka magaalada warwaan ku arkay kutuf warwaaxa ku guuri waxaan ku guuri gacmaha la isqabsado gacmaha koonfur iyo dir waqooyi iyo dir koonfureed gacmaha la isqabsado niyo hey waxa ku nimanka biyamaal weyn loo gurmadaa nimanka biyamaal masaakiinta dajiba qadaad uu iska dhigayee iska soo guuro dhimeesh waxba kuma haysaane waana ka hoos baxaan gacanta qadaad weynti ya war ma inaga dhul siinaa inaga dhul siinaa sii ma dal kuwaas dal la loo lan kara ma hay ad ad waay inuu ugu tahay marka dhulkooda ka soo rnay beerooda ka soo rnay
annaga beero u samayna ku rida waqooyi baa beero u samaynaysa waxaanu siinaynaa ma garatay xeeb oo dhan baynu siinaa xeeb oo dhan ha beertaan wallaahi bay nimankaasi gurmad bay u bahay gurmad bay u bahay nimankaasi waa niman waxaan ku odhi waa niman laysugu tegey waa xaqiiq wey waa laysugu tegey nimanka biyamaal waa laysugu tegey nimanka waa laysugu tegey waa laysugu tegey laakiin dowladda somaliland iyo dowladda jabuutiba waa inay arrintaa wax ka qabataa waa inay arrintaa wax ka qabataa waa in reerkan arrintooda si degdega loo galaa reerkan iminka beledweyne eeriyadiisa oo dhan dhulkoodi waa laga qaaday beerahoodi waa laga qaaday dhulkoodi waa laga qaaday maalin walba waa la laynayaa reerkan waa in fadhiga loo kaca waa laysugu tegey cadow badan baa reerkan isugu tegey wax allaaliya wixii dir loo qabay ee jabuuti loo qabay ee waqooyi somaliland loo qabay ayaa reerkan lagula dhacay hadda somaliland fahmin cawa inaad arbaxoo dib usoo laabaan kusoo qabtay marka reerkan waa in loo gurmadaa degdeg madaxweyneyaashu waa inay gurmadaan suldaanka guud ee beesha dir ee qurbaha joogana waxaa leeyahay suldaan laguma dooranin inaad ingiriiska iyo yurub dhex fadhiisato waxaa lagu doortay ummaddan masiirkooda ayaa lagu doortay ummaddan dir inaad meel kasoo wada jeedisaa lagu doortay adiguna tigid maalin walba intaad dhoofta inaad muqdisho ka tagto xasan sheekh maxamed iyo sheekh sharif kasoo sawirto iyadoo lagu abuse gareynayo lagu karbaashayo waa laga qurux badanyahay asalaamu calaykum السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شنو؟ ألو؟ هذا لكم مقلة يا خدك كحم بانو ملاين اينا ديرا أنا قلت بيقو محمي وحقا ما تبواني قلت درق له هي هذا ina adeer horta dhammaan dhammaan waan salaamayaa duriyadoo dhan baan salaamayaa anqad adweynta ku jirin allah yasalimak maanta laakiin laakiin maanta waxbaad ixasuusiso dib baan waxu xasuustay baan ku wixii dadkii waxaa lagu samayn jiray aabahay baa ka mid ahaa adeeraday baa ka mid ahaa xasuus aadaad gelisay maanta ina adeer wallaah sax qadaadu intu ku samay inagu samaysay ma garatay sax khadku maamul iga xumaan sayidu ka xumaan meeyidu ka xumaan because waaba ka go'ayba waan ka xumahay waan ka xumahay mujaahidad bay nagasti degmo meeday degmo ahaa magaceedi ugbaad soo wax soo qarban aan kusoo qabtay wax badan baan xasuusin doonaa wax badan alla anugu dee qorbi kaama baan haystaayo markaan saa silsiladiisa isugu soo duubo qadaadweyn arlada ma joogto way yaacdaa way qaxdaa way qaxdaa qadaadweyn cumar waa kusoo qabanaysa salaamu calaykum wacalaykum asalaam soo dhawow waan dhowahay mujaahid ku darso barnaamijka oo kusii soco okay barnaamijka haddaan ku darsaday runtii horta dadkaad u hadlaysa aqoon badan uma lihi biyomaal waa maalintii labaad ee maqlo sidaan fahmayan waxaa malaynayaa soomaaliya ay degaan sooma laakiin tan somaliland ee aan ka hadlayay wuu badnaa barnaamijku dhinacyo badan bu taabanaya adigu intii aad ka gaari karto inuu ka qabso
اوكي أفضل هو من حالة تسمع لامبا عمري. فهمي كرا تسمع لامبا فهمي كرا تسمع لان رنتي ما انت ميل حساسية تابتي صح. وحي دعاي بات كهذا شي رنتي وان كحوم هاي وحي دعاي ان ايدات كو برارك سنادان مركز دا او اي داريما انوني كسارين ماش وامهيم عدو غو غنا ان اي مرول با كو برارك سنادان تاس وامهيم marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland oo mar walba haddaad fahmi weydaan waxay dantu idinku jirto tii shalay la idinku sameeyay iyo tuka xun baa idinku dhici doonta ma garatay marka waxaan leeyahay ha la ilaashado qaranka Soomaaliland ha la ilaashado wax kasta oo caqabad ku aanaha laga hortago midnimaha looga hortago ayaan leeyahay dadka kala dhibaataysan ee walaalaheennana hadii loo gurman karayo dhibaatada haysata wax laga qaban karayo waxaan leeyahay loo gurmado waa sax waa talo fiican waa soo dhaweynaya laakiin sidee ayaa loogu gurman karaaba meesha taala waxa loogu gurman karaa sidoo kale saab badan leh in lala hadlo deegaan ahaan cidday isugu deegaanka dhow yihiin oo la yidhaahdo uga baxa dhulkooda dowladda soomaaliya waxba kama qabato oo nimanka waa la cadaadiyaa waxaa lagu cadaadiyaa inay yihiin niman koonfur dir waqooyiya dhulkooda waqooyi yahay dhulkan aanay lahayn dhulkoodii baa laga qaaday dhulkoodii baa laga qaaday dhibaato fara badan baa la gaadhsiiyey dadka haye tacadigii barre inagu sameeyey kiisii oo kala dadka ayaa ka haysta haye de dadkaasi soo lab inanta biyamaal in ay yiraahdaan reer koonfurkii dhulka haddii aad doonaysaan inaan idiin deyno inaad afar hablood ama shan hablooda biyamaala noo keentaan yani wax aan waa wax ay dhaqan u leeyihiin waxani waa wax ay dhaqan u leeyihiin aanu aanu qaadan karin waxa weye waxay marayaan inay hablihii kufsadaan hablihii yar yara inay kufsadaan inay beeraha ku kufsadaan inay beeraha ku dileen raggii laayaan yani waxa weye wax aan ku qaadan kara maaha waxaan beesha dir lagu hayo wax la qaadan kara maaha beesha dir waxaa la yaabanahay ma fulaynimay ka tahay xayawaannimay ka tahay afkooda maxay u hadli waayey suudaan baa inagu suudaanino yahay yurub buu jogaay maalmaba marka dadkiisa la laayo ee dadkiisa la xasuuqo ayuu shandad qaatahayo soomaaliya ku digay yaro lacaga loo soo dhibaayo aan usmaalaya hor iska tiro caalamka noo sheegin isaga dadkayga nabad qaata nabadiina labadiina allaha barakeeyo nabadiina way inagu inagii way iyagu iyagii way iyagii way oo aan laga xoolayahow hunguri baan ku qaatay waxay u baahan yihiin dir waxay u baahan yihiin dir inay sida ugu dhaqsaha badan leh in dowlad madaxweyneyaashu uga hadlaan gumaysigan shalayto shalaysoo gurmadeen iyo maal iyo dir waa raggii shalay markaaanaynay naf iyo maal ba inala dul joogay waa raggii hiribka qaylan iyo biyaha inoo keeni dadkii aawana haye inoo keeni waayaan hablihii yaryar aan la garanayn boqol boqol awr laysugu soo daba xidho reerkani waa reerkeeni reerkii inoo gurmaday reerkani maanta gurmad bay ubaahanyahaymaalinta ku socota dilkii maalinta ay ugu gurmadeen biyamaal ee ayna kenayeen biyaha keenayeen kiisa inoo keenayeen sonkorta inoo keenayeen iyaladka inoo keenayeen dirka inoo keenayeen garabka inoo keenayeen macsalin inoo keenayeen dhaawaceenna ayay xanaanaynayeen oo dul imanayeen oo dul joogay war dadkii sidaa inoo galay miyaynu ku abaal furnaa miyaynu ku abaal furnaa maanta maya maya maanta inaguna waa inaynu hoo iyo hiilba la garab istaagnaa hoo iyo hiilba waa inaan la garab istaagnaa cadaawaddii maalinta loo qaaday ayaa ilaa qabo loo qabaa ilaa lagu laynaya ilaa iyo maanta dhulkooda loogaga qaadaya ilaa iyo maanta loo kufsanaya ilaa iyo maanta loo gumaysanaya wax aynu qaadan ma aha waa khalad waa khalad waa khalad laba tun oo lakala gala male sakaare laba tun oo lakala gala male waa dir male laba tun oo lakala galo sax male waan gatay laakiin maanta meel walba eeg meel walba eeg
روح صعبك بل دد كان واحد لغو سمين ايه ايه هيه انت واحد وقادة كرنما بركة هو ان لغا هلا وان دل يرد الدر وان دل يرد الدر ايه قربها تشوكتا اي كي مدهرانا وان لغو صح مدهرات دولة دان سوماليا وان مدهراتك لبضية وان قبل والبا ايه مقالو والبا لغا مدهرانا سومالي لان واسح وان لغا مدهرانا كنت وين لغا مدهرانا إيه كل كشنات وين لغا مدهرانا ميل كست اي ديان وين لغا مدهرانا دل واسح ميل كست اي تشوان إذا ugu dhaqsaha badan la wayn mudaharaad ku dini doon gilgile anagu faransiiska hadaan waa mudaharaadayna norway waan ku faafinayna sweden waan ku faafinayna meel kastana waa inuu mudaharaad ku faafinaa ma ay dulmi wixii dulmiya in la qaata waa xaaraan weeye dadka walaalaheenana in dulmiga laga dulqaado waa muhiim waa muhiim marka ummada waxaan leeyahay ummaday haddaydan dulmiga iska qabanin weligiin degi maysaan عندها مظاهرات في البيشة مظاهرات في البيشة عالم كوكوسو تشيدينية مظاهرات في البيشة عالم كوكوسو تشيدينية ما أنت على ليه قبل كتر صناعين بس كلا حكومية نيجي والله قصارة هاي هاي بالك هنا بس كلا على ليه ما مظاهرات مغناصة يعني وسيد الدت كين اللوك مين يويا صح ما كان ديجان كبو حلا رواين لا كتره إلا كتر تره إلا قلوا وريجو سامية وين ينو صياعان وين ما هو بابا قول له صوب حصدا وين هو قوي ما دام وحي وضان شايف كنو دغاك لها هيركم ولا حصو هيركم بقول له لكم انت انا قدمت ان لك بريركم قدمت هاي وين محكمة ده ادون كريرت دعوده ذو اللقية وين ريركم فرق الله وقع ما هو احمد دعوه فرما ريركم وان قرتي عدو سوق بقبين لها دو. والله وحن ولا لكو سوق بقبين لها سومالي وين هل بانو شيقيا Soomaalida weyn waxaan leeyahay dabka aad shidaysaan waligii dami maayo haddaydan dulmiga aydan dulmigaad wadaan aydan ka bixin ogaada habeen walba in la idin qarxin doono oo dulmiga waxaan idin qarxinayaa wax kale maayo waa dulmiga dulmiga ka baxa baan leeyahay ummada walaalihiina ee idin la nool ee idin ku dhex nool in aad iyagoo nool dhexal wareejisaan waa xaaraan baan leeyahay dhulku ma guuro ummadu dhulka ay ku dhaqan tahay ummadda ammaan ha la siiyo xaq waxay u leeyihiin ha la siiyaan leeyahay ummada kale ee ku jirno reer Soomaaliland Jabuuti Soomaaliya kilalka shanaad waxaan leeyahay dad ka damqan waydaan dulmiga lagula kaco walaalihiin saameyn bay idinku yeelan doontaa taa ha la ogaado saasi ayaan leeyahay marka waxaan leeyahay wax kasta oo ka soo horjeeda maxaa la yidhaahday dulmiga wixii lagaga hortegi lahaa waa in falowgeed la qabtaa kuma faraxsani arrinka isaga kuma faraxsani aad baan uga xumahay walaalahay عندكم فرح سنة شفت غير جيبوتي غير سومالي لان ميل كستو اتشوبتان دلن يرادة دير دير وقوي رمانتين ادون كنت على دي سي ميل كستو اتشوبتان وانا بشا ابريل يسو ديار غريسان مظاهرات دي واوي وان مظاهرات دي ناسي laba mudaharaad baa waridu ku baaqayna 19ka bisha abriil inaad dhalinyarada dir oo gobol kasta iyo magaalo kasta aad joogtaan inaad mudaharaad kaga gariirisaan waana safaarad kasta oo Soomaaliland ay meesha ka taagan tahay inaad aad xidhaan midka labaad 18ka may waa inoo wada mudaharaad 18ka mayna waa inoo mudaharaad meel kasta aad joogno دل إيه دبدة دل إيه دبدة ميرك استعينوا تشوفوا لبدا مظاهرات عندها عالم كواهين إنه كل شيء كذا نروح حدد كنا لغة هاي كو دول مجدد كنا لغة هاي بيش أفراد وين كل شيء كذا ناس قال يتبان كي من شرمن من هولن من فرنسا أوسلو سويدن لندن أمريكا ميرك استا ميرك استا ميرك استا دير وين فرقك كعا meel kasta waa inaynu samayno astaanta reerka dir inaynu sida ugu dhaafa badan leh aynu u samayno wax aanay iniga filanaynin reer koonfur ama qadaad weyn wax aanay iniga filanaynin waa inaynu ku tallaabsanaa waxa kaloo aan idinku baaqaya meel kasta aad joogtaan ama meel kasta aad ku nooshihiin 18ka mayna
وين المظاهرات سنة كم مظاهرات وين النقطة حفلوا دوا فكاس لكن وين المظاهرات نقطة مير استوى وين المظاهرات كريتة غير جيبوتي وحلاه غير جيبوتي يا غير سوماليلاند اللي يرد غير سوماليلاند يا اللي يرد غير جيبوتي وحلاه سقال يا تمان كابريل دولة جيبوتي يا دولة سوماليلاند مع برين كرتان ده اللي يرده اللي يرده سوى حن وقد جيّة مظاهرات في مسلمي هالنقطة بقول استاذ خذوا مظاهرات اذا ودتكي ني كونفور دجنا ما هدلكي ني انا تشيبيسان تشبوتي انا تشيبيسان ما اها انا توبتي دوكو سوس غبطان ما اها اي سومال لان انا تشيبيسان ما اها والمظاهرات كي نسكو سو بحدان فريستان حدان ادوكو اذن يمادو ادوكو اذن اركو شيكتان دكينا واخا لوغو دباتدا لوغو هايو فاكتس كماشي يا لو انا سوق قدام الشيطان هديدا فاكتكين او اينا وح الله ايمانين وحبا مليهدين لكن وحنا دي كدق ايا شقوي كينا دان حنين مظاهرات دينا دان سمينين لبات الدل كو كينا ايا وحضو مظاهرات ايسا وادد كيني وادد كيني لك كمغن وادد كيني اودي اللو ظلمي وادد كيني اودي اللو بهدلي وادد كيني اودي وهب له اني وحن ما نور بلوك في وهب له ان واحد ما نقول بالدنيا وهب له ان واحد لا بيسكرينيا انت تشوف تشبوتي ان انت تشيك ادير وان ميدوي والله لا بو ولا شيء والله بو ولا لا ما لا كلا سارك وين تا اوغتن وين تا اوغتن ما واحد موديا سومالي لا سومالي لا انت ولا نينا ندكي غوغي ندكي غون سودوغني وان اسو ودا ورهينا waxaan kaloo idinka digaya waxaan madaxdana uga digaya waxaan madaxda uga digaya haddii dawladda Soomaaliya inay soo adeegsato inay kuraasida fadhiyaan taa uga gaada dadintuna waxa idinku jirtaa madaxda Jabuuti iyo madaxda Soomaaliland inay la shacabka caburin shacabku maalinta way mudaharaadayaan dadkooda u mudaharaadayaan idin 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 wax dhibaato idin geysan maayaan si salmiya ayaa mudaharaadada loo hoggaaminaya aanay u dhacayaan dawladda Jabuuti waxa la leeyahay madaxweynaha ayaga sharafta leh Ismaaciil Cumar Galla waxa ka codsanaya iyo dawladdiisaba inaanay dadka caburinin dadka dadkooda u ambabaxaya ee gidiifka u sameynaya inaanay caburinin oo dawladdu dilin oo dawladdu xirxirin oo dawladdu kala dareerin waa digniin madaxweynaha Soomaaliland waxa la leeyahay mudane madaxweyne shalay marka jabhadka ahayd shalay waa kuu kristi kuu keenay koo maadaloo mutaaraadi waa kuu adigoo dhaawaca qalka kuugu qabanaya afka waa kuu adigoo bali doogla xabadu kuugu dhacday oo aad meydkiya dhaawaca gurayso oo aad dhaawaca tahay kuu garabkaaga joogay weey 200 oo kuu keenay ee hilibka iyo biyaha iyo caanaha iyo sabayad ah wayna taa ogaatay waa kuu ragoodi markii 19 loo gowracay markii dagaalamaysay wayna aad mudaharaadkooda joojiyay mudaharaadka waa inaan joojinin waa inaan dawladdu soo taagin taliya booliska taliya militariga taliya nabad sugidda taliya ilaalada madaxtooyada taliya ilaalada mariniska inaydan joojin shacabka reer Soomaaliland neef kasta joogtaan min bari min galbeed waa inay gelintaa 19 bisha afraad mudaharaadka meel kasta oo Soomaaliland iyo Jabuuti ka mid ah waa inay gelintaa annana waxaan wacdar ka dhigi doonaa adduunka intiisa kale min yurub meel kasta ay tahay waxaan ka dhigi doonaa mudaharaad ka giriiriya caalamka oo dhan waan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya cadaalad way sameyn weyd waana keen weyd 28 sanadood oo aynu dowlad ahayn iyo Jabuuti 4 guuro ah 28 sanadood dadkeena waa la gubeenay jumbe da fan nabad baan haystana inanteena Jabuuti joogta barwaaqay ku nooshahay inanteena Boora ma joogta barwaaqay ku nooshahay inanteena Lascaano joogta barwaaqay ku nooshahay laakiin inanteena Soomaaliya joogta waa la kufsada maana walba sitaawana dugata may fanti iskuulada gudbiya farriinta iskuulada gaarsiiya
meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan, sikin kastoo aad joogtaan, waa inaad isku xidhnaata, waa inaad waxba yeelin dadka. Maaha anigu dagaal idinku baaqa maayo, wax dilaydin ma lihin, waxbaa dilin. Caalamka oo dhan baan kusoo jeedinaynaa dowladda, dhulkiina idinkaa leh, dhulkiina idinkaa leh, kheyr idinka haysan karaa soomaaliyeed maanta ma jiro. Wallaahi baan dhulkiina la haysan karin iyo billaahi iyo tallaahi, wallaahi baan maanta laydin gumaysanay, wallaahi billaahi baana maanta dhacaynin in inanteeda la kufsado oo wixii shalay nagu dhacay maanta ay dib usii socdaan, wallaahi inaanay dhacay. Maryo dhiig la kala furanaya maanta, maryo dhiig leh ayaa la kala furanaya. Soomaaliyana waan uga digayay, qabiilada soomaaliyeed waan uga digayay, cawaaqib xumaan uga digayay qabiilada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cawaaqib xumaan uga digayay. Waran faqashiniba habar gidir baa nagu dhaxno, abga habar gidir baa nagu dhaxno. Weli miyaad maqasheen, weli miyaad maqasheen reer habar gidira oo dhul laga qaaday oo Soomaaliland jooga? Weli miyaad maqasheen reer habar gidira oo Soomaaliland jooga oo la abuse karayo? Weli miyaad maqasheen reer habar gidira oo Soomaaliland jooga oo hablahooda la qufsado? Ma dhacdo, maba samayn karno. Waa dadkeegi, waa reer Soomaaliland. Ilaahay baa dhulka ku beeray, Ilaahay baa dhulka dejiyey, Ilaahay baa dhulka ku beeray, karaamay naga mudan yihin. Waa dadkeegi, uma haysanaa anagu inay yihiin reer Koonfur. Waa dad nala dhashay, waa dad nala dhaqana, waa dad nala dhiiga, waa dad nala cabay oo nala cunay. Maxay ku dhacday marka kuwan? In sidan loo galo maxay ku dhacday? Jabuuti bay ku nool yihiin, orda kasoo hela cid dhibaataynaysa. Orda Soomaali weyn oo dhan baa Jabuuti joogtay. Orda eega, Boora may ku nool yihiin, eega Lascaanood bay ku nool yihiin, maxaa dhacay Ceregaa bay ku nool yihiin. Maxay tahay dhibaatadan aad nagu haysaan? Miyaydaan ogeyn maanta Hargeysa in 2,000 oo hablood oo reerkiina laga soo helaya reeraha dhibaatada samaynayo oo wixii la doono lagu samayn karayo? Maxaa idinka qaldan? Maxaad xumaanta ku fulaystaan? Miyaydaan ogeyn si walba inaanu idinka aargoosan karno? Buraanu idinkaga aargoosan karna, Jabuuti baanu idinkaga aargoosan karna, mituulo min magaalaanu idinkaga aargoosan karna, war xumaanta maad naga daysaan? Dhul baad ku wada leedin, hanti baad ku leedin, guryaha ugu waaweyn baad Soomaaliland ku leedin, guryaha ugu waaweyn baad Jabuuti ku leedin, meel walba hantidiinni baa taal. Karaamaanu idiin hayna, war maxaa dadkayga laydinka siiya? Maxay dadkaygu tuka ambaar laydinku noqdeen? Maxway macquul maaha, waxa macquul maaha, waana dib isugu noqotaan. Haddiise taake dhul aad ka qaadaan qof dira, ballan waxaanu idiin qaadanaya inaanu 5 taakeed ka qaadno. Taako haddaad ka qaadaan inaanu 5 taakeed ka qaadan, inaanu ballan idinku qaadayno. Way soo dhamaatay walaaltinimo, waanu eegnay, waanu idin aamusnay, waanu idin eegnay, ma adkaysan karayno marka, ma adkaysan karayno. War inanta Soomaaliyeed ee Soomaaliland joogtaa, walaa waa libaaxad. Saas u tallaabsataa sida diiggii sidaa u tallaabsataa. Ilaah baa igu sida diiggii ayaa baalaha sidaa tiraahda ayay diidaa in dusha ku istaagaan. Jabuuti sidoo kale min goorama min la socono maxay ku dhacday? Taayada Koonfur joogtana in dhirbaxa la ydhaha noo keena hablihiina haddaa doonaysaan dhulkiina idinka kacan, maxay ku dhacday? In maanta hablaha ayaga dhul lagu bedesho qarnigan maanta joogno, in hablaha ayaga beeraha ayagoo jooga la fuulo dhaqada 10 nin isiga degto oo dabeetana 10 kii nin halkaa istaagaan oo laydhaha waa ilma hebele dee noo keena. Maxay ku dhacday marka? Maynaanu ilowsanayd mooyse, bas xayawaan baad ma haysataan? Ma waxaad haysataan Soomaaliland iyo Jabuuti inaanu ku mashquulsannahay? War Jabuuti in Ismaaciil Cumar Galla xukuma oo madaxweyne u ah oo aan u daba fadhina, laakiin shacabku waa shacab. Madax markay noqoto madax baanu nahayna, shacab markay noqotona shacab baanu nahay. Anagu dad madaxdooda ka dambeeyaanu nahay, laakiin shacabkooda aan ogolayn in la dhibaateeyaanu. Ma ogolin dadkayga in la dhibaateeyo, ma ogolin dadkayga in xumaan la kala dhex dhigo. Ma qaadanayno jumeydan fahm caalamkaanu idiin soo bandhigayna dhibaatooyinkiina
waxaad uma disheen, waxaad ina yar kufsateen, wax aad samaysteen caalamka u dhan baad usoo jeedinayn. Because idinka diiday. Laakiin waxaan idinka digayaa dhalinyarada direed ee joogta Somaliland iyo Jabuuti degan iyo meel kastaba inaydan dhibaateynin hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed waa gunnimo. Rag hablaha ataagay waa gunnimo. Gunnimo ka dambaysa ma jirto maalinta inan la ataago. Maalinta inan la kufsado gunnimo ka dambaysa ma jirto. Karaamo darro ka dambaysa ma jirto. Sharaf darro ka dambaysa ma jirto. Inan Soomaaliyeed meel kasta joogto waa inan Soomaaliyeed. Ha laga wada dhasho, laakiin waa inan Soomaaliyeed. Waa inaad ku ixtiraamtaan inay hooyo Soomaaliyeed tahay. Waa inaad ku ixtiraamtaan inay hooyo Soomaaliyeed noqon doonto. Waa inaad ku ixtiraamtaan inay tahay hooyo ama ayeeyo ama gabadhaadi ama inantahay ama walaasha. Waa inaad ku ixtiraamtaan. Waa inaad ka fogaataan inaad caqligii muujisiyaa dhiigniba waxaa lagaga sameynayaa koonfur idinna kuwa ku sameeya maya. Waa cib cali rag ma sameeya waxa. Nimanka ninka ragga waxaa ma geeyo. Ha isku dayin. Ha isku dayina waan idinka digaya habluhu mar walba inanta dir inanta reer koonfur mid walba walaashina noqoto. Sumaydan fahmin. Nin walowba inanta walaasha noqoto. Wayahay dadkan bilaabaya anugu imika barnaamijka idinkaan idin siinaya waanan idiin dhameeyey anugu waan idiin dhameeyey waad fahantay sooma yaan soo qabtaa marka fikradiisa dhiibinaya yaa soo qabtaa adar ريا مبارك ولا بريس كم سوق بني سوين قد أدو أنت محا قد أدو أنت محا هيا ما أنت واقفون سو أو يسوق قيل نيا يا قد أدو أنت محا سومن لام بامر سومن لام بامر سومن لام بامر هداني دونين هداني دونين إن أنا داون لفكر نوكا بحان mid walba yaanu iska soo neefsanayn taariikh adduunka kuma laha Soomaaliya one love cidii diidaysay cidii doonaysayba ma garateen waxaanadeer waxaa wallaahi qad adweynta aad baan u nacay maanta haddaan waxaan ku yidhi an naftu hay naftan ka waraqaadi laa gebigoodaba wallaahi billaahi tallaah naag bay isma dhamaan xoolo ilaahay weeyaan والله هو النبي كله يا طلع واسم دانتي ده شهد ويا سين ابو ولي قد ما يقول مرزوح يا ما يقول صوت هو ده بيقول قارن وان وان راح يستمر مركز لو كرباش يموت والله بالله طلع ما يقول صومالي بابا بقول يكتن قبيله كلا كان يسكوك دحترا هذا الصومال لو ضد نظيفة oo waxaan ku sharafii ciise ku nool laakiin idinkina jareerta iyo balaayada iyo calcadka waxa uu ku dhaxnooliin idinku horta bal distro kaaba bal Soomaali bal sheeganaysaane waxa tiin bal lama garay 110 qoomiyo xitaa afrikaan baa ku dhex jiray ku leeyahay waa jira hadda waa afrika waa nigeriyaan weeyaan ma garatay ta marka wallahi billahi tallaah horta nimanka meesha Jamaal Cabdi kuugu qoray heeso caytamaya ina Amison Amison taa dhashay baan u maleynaya kaas waa jareer weeyaan ma garatay ayda xubiga ma qaadaya aniga adana naag Soomaaliland ah oo sharaf iyo cis ku nool naagaha xuna jareer tahay Liibiya lagu waraqabay ma kafu waraqabaana halkan ka soo caytamay waxaan u sheegayaa inaan hablaha heer Soomaaliland marnaba aanay gaadi doonin adey hablaha Soomaaliland sharaf iyo cisbay ku nool yihiin ragay u dhigmaan laakiin naagihiin xuna xeebta Liido lagu warafuulayo ayaan u sheegayaa ee barta hablaha heer Soomaaliland ka soo caayaya adar oo sharaftiina dib u soo cishada afka soo qalaqay ami soonta waraqabta warrimaku maxaa nimanku waa naag miidane cambuulada waxaan ahayn kama aad ka baan kuuri jareertu wastay adar Soomaaliland kii diidayo kii dilaacayo Soomaaliland waa Soomaaliland waddankayagu horumar buu gaadhay caalamkan xigsanaynaa nuxu nafta waa
naagaa waliba naagaa erxun qadaado inta bartan samurada waxaan ku dhaafka la soo dhacay ay hooyadin fatada ka was hablaa heer Soomaaliland barna gaadhi mas waan caytamaya waan caayaya nimankooda iyo naagahooda way urayaan uuf uuf baan ku odhi car naagta qadaadweyn inta bartaa soo gasho ee bartaa kasoo hadashaan arki doona hooyadin naagaha iyo nimankaba naagaha iyo nimankaba isma dhaamaan way isma dhaantiyo dasheed weeya naagaha iyo nimankooda waa isku mid wallaahi billaahi talaa inaadeer meeshan waan ka yaaban maxay leefkan heer Soomaaliland lagaga hadlayo waxaan ku yidhi kasoo gelayaan iyagoo waxaan ku yidhi jareera oo uraya soomaali baa nahay soomaali war soomaali ma tihidine xoolaa tihine xoolayow sawa xabashi xabashi weeyaan oo waa sharmuutooyin naw tii soo cada idinkaa dhilooyina oo idinkaa waxaan ku yidhi amisoonta iyo amxaarada saa inay wadwadataa barshed sharmuutooyin idinkaa khaniisiyo xitaa sheegtay war soomaalila sharaf iyo cisi bay ku noolatay waa dad ishaaqla isaaqla hooyadin bay isaaqlaana war annaga waxaan ku yidhi dad waxaan nahay sharaf ku nool oo cisi ku nool oo waddankooda u tashaday way ka naxsayn maalin walba hagan qaraxa waxaan ku yidhi hooyadinkii iyo aabooyinkii lagu laynayo ka hadlaniyo soomaalila waxba waxaan ku dhahdina cayda haddaad caydaan iyo haddii kale idinkaa cayi qaba ma garateen dabada u qaba marka nimankooda iyo naagahooda way soo cayto war nimankooda iyo naagahooda way soo cayto waya isma dhaatiya dhasheed weeya adar Soomaaliland waa mid waxay diiday magaca Soomaaliland magaca Soomaaliland bay xasaasiyad ka qabaan magaca Soomaaliland iyo magaca dir dadka kale maanta magaci dir baynu taabano xanuun baa nimanka ku dhacay maanta wax badan baynu sheegay war ma way madaxay gidaarka la wara dhaceen jareertii madaxay gidaarka la wara dhaceen madaxay gidaarka la waayo waxa isleeyay ninkan tolo muxuu taariikhda Soomaaliland ka sheegay waa adeer hadday idan taariikhda Soomaaliland ay idan maqli kara bartan leefka nooga baxa annaga iskale ma fahanteen ka baxa meesha Soomaaliland ba halkan laga hadal hayaa Soomaaliland baan ka hadal haynaynaa halkan aanu ka sheegayna waxa samaysayn oo dhan ka baxa meesha eedo aabihiin ma lahee idinka leefkan leh ismadhaantiyo dhasheed ad waddankiina u taliya waddankiina u taliya qarax maal walba ka dhacaya waxaan ku yidhi hooyooyinkiina aabihiin amisoontu qabto horta ka taliyo waddan ka dhiga soomaaliland war in adar way iga xanaajiyeen maanta naagaha iyo nimanka meesha kasoo waxaan ku yidhi naacda kasoo haya horta meesha iskaga baxayo dabaan leeyahay ma garateen aad iyo aad baad umahadsantahay cawahoodan fariid sidaa u noolo ma qor markan gadaad inta buufinayna ma aragtay inaad erbuufi oo runtaad u sheegtay libaax baata wallahi libaax dhale baata runtaad u sheegtay wallahi billahi ma garatay waxay isleeyihiin utun haye kudil heese macaan baad u samaysay Soomaaliland cadowgeed ha jabo Soomaaliland cadowgeed ha jabo kii diiday kii adoonayba Soomaaliland FIFA Soomaaliland wallof Soomaaliland calayo calayahow madowge xidigta madowgi dhexda kaga cabbirante lixdan kii horiyade aantii ku oon baxday billaahi marbaad ribiyo sida gabadhiyo alla way ooya aad ribi doonta amiro waxa soo qabata walaal inanka cumar cabdi cumar bakaal ugu qoranta walaal soo qaba waa geesi heer Soomaaliland
أنا جاي جحت وي أي وي أي تجي أنا روح عيزة عيزة أغرب وعيزة أغرب برنسيس أغلاق حمى ناقت يا ما أغلاق حمى فريدي وروح عيزة أغرب برنسيس أول البحر دي بصنغو بحو سولا أنا عاو برنامج وحويا إما كان وكي قداد وينت أنا شاشو لكن عاو قداد ويني وأن لا وين كرتان بقص عاو برنامج وحويا سؤاله شيء وسؤاله إيه هالحرارة شو ما يدان فاهمين سقالك عاو وويا كاسي كاو أن قالوا سوقي كرتان لكن كان وحويا سومالي لان تدير ويا وأنا أردمي عمر سنتين عمر نكي لشيغي أنا كنت صغبت أي إيسو كوبوي أميرو برنامج هاي هاي دعاوة عن قوانا يا لكن عاوة يساقو فني عن قوانا ما إمغ أك مالنتي وحنكا الله ويكانكا مالنتي وحنكا الله تدوال عشو وحنكا الله أنا هو بولتكا لكن شنت عشو كلا political banka la labada cisho wakanka galanka hore galanka dambe waxaan ka hadlaa wixii marka aragtideeda habeenka barnaamijka san dadka u qabta yes sir assalamu alaykum assalamu alaykum salaam madaxtooyi saad saad khair ayuu rasaad aan ku maqlayaa hadal waxa weeye horti dadka ilaahay oo madax ka dhigay ilaahay oo madax naga dhigay marka waxa weeye qadaad wad biyada iska xiqa soorta soo wad garan ayba waxa guuri dadkan u dhaliyay madaxtinimada madaxtinimaduna waa loo dhashaa laiskama dhigo madax ma garatay tani waa duyo marka ku haraadina dhanibagan waxa guuri gafuurka oo culus leh ee ilaahay nagu salliday xaasidnimada lama wanaagsanaa heer bigaad laaladeen xaasideen ma garatay waayo waxay kaadigii wacay iyo waxay dadi xaasidaan iyo xasidnimo iyo nacasnimo iyo xaqiraad waxaa loo baahnayn nacayb kale ka taagan cid ka taagan ma jirto oo maxay isku leenahay waxuna isku mir darsanay nakoldhe waxna isku mana lahayn berigaana waa layar simbirroodo waxaa yar qaldanay qalad ubaxay dacay imika laakiin hadday toban jeer seexdaan soo toosaan sax naga sii wadi maayaan soo baad garan abada waa ka toobili ka sax bagara tsaad sax marka riyadii ku jiraan waxaanay ugu bedelnaa moogtay yaa tani ma gaami soo ma taami soo baa tartiib tii ku batashadaan ee ma ilaalin waxa uu ku yidhi kara yaa sidaad u aragtaa reerka biyamaal ee dir ee dhibaatadan xogaa haysto horta wallahi saaxiib aad baan ugu xoga waxa weyn waa loo helinayaa waa dad naga mid ah waa niman dira sax waa loo kacayaa dhiigga loo shubayaa ma garatay waxa weeye waxa waynu ku kicinanaa waa ku fadhiisteene wa isku tageen moogtahay waa la weyna gubeed mar wax ma isku urre marka inaanu helinaa waajib baynu ku tahay saaxiib si xun oo wareeg yaa marka waxa ku leeyahay weyno hiiliyay ma waru jooga mid dariba waa ku furay oo waxa buuri waa galtay timir ka dhalay waa maya dooto waxa wax la dhigi karo ma dooto waxa wax jaar loo noqon karo ma waxa sidnimada wax kaga dareen hadii ku tiri karo waa xataa baqtiba ku soo dhigay guriga hortiisa moogta dabeer baktiyey kobooxa iyo xashiish adduunyada waxa kuwax soroonaysaa meel ba iska matalaada nimankan leeraabo ma aragtay leeraa madax lagu sheegaa galaa yuhuudda sumad arag ayaad soroonaysaa qaybtaasi iska matalaada markaa dadkaasi waxa kuui maataga u nool mustacidiin baa anuguna kuwaa kahay
ما قراتي ما سنتي مشيت أبدا ما أي سنتي بزاع وخليه وحكو شو قول قبيلي يا وحوان كعو ماي عاو خدتو مركو كوها كاكو برنامج السؤالات كسو قيب قل إن شاء الله موادين داودي إن وروح إيسور إنا كاس محمد عمر سنتين هبل أنا ليس كاك ديبو الرعو بريسي سي ولا لبح وديبو صلاة لابا بليس بليس ولا لانكو سوقب تديبو بح انت دلايف كبح ديبو سوقب انكا سمك عيسي رادينيا انكا محمد عمر سمكن هدو هداء مين نيو هواكن ولا محمد عمر وبح وديبو صلاة لابا لقو ما سوقب انكره بعد يبصوا لعبوا لمن تيم ده يسوق قبوا لو كل بكرات كتير طبعا وسوق قبوا دوا ترسا محمد صوته مريماي أنوي وحن ادن لاي لما انت بنول هذا وانا دي تشعال هاي ملك استاذ دوك تعالي دي سكتشوكتا انا قران كيغا حقي سلايغا مامرو داد نمضا ايدان حقي ادلا مامرو لابدا ابو اقول انت اقي سومال نمضا هين اقرا حيس سومال نمضا وين سومال بين اسكم هاي دين بين وضلين دين تنواني دين وقلين لكن واحد يريد المهيو ما فهمتي يا ابن قداد يا قداد ويني يا قداد ويني قداد وين عمر كي قادي قلبي كي روحي ساي قداد وين عمر كي جودي غني قداد وفي ساي قداد وين هي يا قداد وين وقداد وين قداد القداد المعل القدادين نمية وعليكم السلام ان ما يولا وانا ديبو بحضايا ديبو سوى نغطة والله ما يكون مسوى قوانك رابك اصلا قوانك عارك ما يفانتين يا هلو يا قداد قداد يا قداد والقداد ان قداد وحان دينا وقال هاي وحان كلاو الشيء يا قدادك يوحرن هبينك ويكانك استقالك هبين نمو بقص برنامج كاس هو برنامج كدير برنامج كن برنامج كاس حالة تيس يقول لح بقول أوقف سي سعودة أيان تصدح ساعدات كبحي لكن برنامج كعاو حاردين بلا ويا سقال كابين سقال كابين ما ردين بلا ويا وسؤاله اللهم صل على محمد يوب اللي بحال حرال أيام وح أيضا فلان ينبع عاو على كاس وبحي قص أرتوا قص لسان عاو ألب ذو قص لسان برساتي وحاند الله يهي oon barnaamijkii game ku soo gabagabeenaya een hal iska war helo dadka reer Soomaalilandada oo noolada ummada Soomaaliyeed markii ay joogtaa ilaahay khayr kala hasiyo dawar ma adeeyo luguma soo qaban karo weynad baxdaa mujahid oo dib soo laabta markaas dhamaan timba waxaan idin leeyahay ilaahay ha idin cafiyo ana ilaahay ha cafiyo سامحني وسامحناكم يسامح أنا والذي سامحي قفك وحقك ترصدي ويسامح أنا حقي يسامح بعد كتاي إلهنا وحقك أكبر إياه تضع حقك الشيء ويسامحه أنا أقول لكم وكسامحي قفك وحقك ترصدينا سنو حالي هاي سامح بهم ودي سنة يا تامر كاك قدوة وحالد الله يا هاي ما هو ناكسن يقبله هو ناكسن يسبح ناكسن يهبه ناكسن فيديو كشري كريا سينا فافيا كسي او غارو قف كستا او سومالي لان اما قف كستا او ديرا قف كستا او ديرا نوحا شعال هاي انو يقو صدر سيدا فيسبوك او يلا صحر يرو قف كستا او حق هايانا وعاك عد سنة يا انو حقتو هاي اي صدرو قف كدو متر هاي قف فيديو هاي قف كواح كستا هاي انا دي صدرتان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ادبان دي سلامي يا مالو مناكسن قلبوا ناكسن يسمحوا ناكسن.